muddo laga joogo 13 bilood ka hor magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe waxa laga furay xarun dumarka waayeelada ah ay ku sameeyaan alaabaha farshaxanka iyo hidaha Soomaaliyeed haweenka farsameeya waxyaabaha dhaqanka Soomaalida gaarka u ah ayaa waxay ka cawdaan suuq la'aan iyadoo dadka badankoodna ay xilliyadan alaabaha dibadda laga keeno ay aad u xiiseeyaan أدوحان هاي نمصف وحان قوي سد حسالي وحكور رأيني أفر سناني وأنو يالان بنا كدسور نواء دي وشرحات بيان أنا كو حرم أنا قرب نغرسيو وقع سرين نغرسيو عربي حسن قيارة واما ملاها حرونتن وحاي فيا وي وشيكتي إن أجدد دو أي تهي إن هده يدقن كالصومالي ده ديب لو صونوليو لغانا قدبو استعمالك باعها لغو أدكتو هوينك وحان كفرني إن أو بعض waa qabashada aan usnaatay inay ka baxay qabashada marka waxaan wax barnaa habraa wiilaa wadinka ah iyo kuwa agoonta ah oo ilmaha agoonta leh kuwa garoobada waxba haysan ayaan iskoolka wax ka barnaa gabdhahaasoo inta ka shaqeeyo oo macaqaan nolol maalmeedka xidig ku soo wada xidig xidigaa la soo raa meeshaan ee suuqa geystaan anagana waxaan usoo galnay jawaayada suuq markay geystaan shan kun todoba kun bay uga daayaan koo bacaana ka baxsaan tobankumarkaynaka tobaanba galeya koo bacaana ay kaga seeba duwiilay waxmaaysa